waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa email kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a sheekh aadan suune oo kasoo dhex hadlay dhulka ay ka taliyaan xarakada al-shabaab, si cadna u sheegay inuu ku biiray al-shabaab, iyo kongareska maraykanka oo iyaguna haatan la horkeenay mooshin lagu aqoonsanayo somalilan. qodobada iyo qodobo kale caalami ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee guriga looga taliya dalka maraykanka ama golaha ugu sarreeya ee kongareska ayaa haatan adila hadlaya waxaa la horkeenay mooshin ay kaga doodayaan marka in somalilan loo aqoonsado dal jira oo madax bannaan. waxaana la sheegay haatan doodaasi inay bilaabmayso oo markaasi ay la eegi doonin natiijada kasoo baxda iyo codayntaasi sida ay u dhacdo. waxaana haatan la sheegay inay tani tahay tallaabo weyn oo muhiim ah oo markaasi muhiimad weyn u leh dalka somalilan oo muddo 30 sannadood ah raadinayay aqoonsi caalamiya oo uu ka helo wadamada ugu waaweyn beesha caalamka. wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo ku sugan dalka maraykanka ayaa la sheegay inay markaa tallaabadaasi dabada ka soo riixeen oo kadib wada hadallo ay yeesheen xukuumadda maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarreeya, ay kadibna ay markaa ka dhalatay in ay golahaasi markaa la horkeeno mooshinkaasi lagaga doodayo aqoonsiga somalilan. waddanka maraykanka ayaa waxa uu caddeeyey in uu doonayo inuu xidhiir wada shaqayn la yeesho dalka somalilan oo markaasi ay isdhaafsadaan xidhiir xagga ganacsiga iyo markaa xagga ammaanka ah, kaasi oo labada wadan ay ka wada shaqaynayaan. somalilan inkasta oo aanay beesha caalamka ka helin aqoonsi weyn, haddana ilaa iyo haatan tallaabooyinka ay ku socotaa waxay tahay mid dhiiranaan leh oo markaasi ay kalsooni ka muuqato iyada oo xidhiir dhow hore ula yeelatay wadamada Taiwan iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub. marka inkasta oo aanay beesha caalamka oo dhammi ay markaasi qaarkood ay ku cadaadinayaan leeyihiin marka hore waa in ay soomaaliya soo ogolaataa, markaasun baan aqoonsano qaramada midoobay la horgeynaya ay leeyihiin, laakiin tan haatan ay ku socota somalilan ayaama waxba aanay uga baahnaynba in qaramada midoobay iyo markaa wadamada caalamka aqoonsiga markaa ila meeraysada noqonaya ay markaa ku dabadaasho wadan walba inay sideeda ula shaqaysato si madax bannaan markaasi ay u wada shaqeeyaan ah tallaabo muhiim ah, waana sida ay waddanka Taiwan iyo Kosovo ay ku shaqeeyaan, taasi oo aanay inkastoo ni qaramada midoobay aqoonsi caalamiya siinin hadda oo xitaa wadamadii ay ka go'een ay haatan ku dhegsan yihiin. haddana waxaa la sheegay inay haatan horumar weyn ka gaadheen oo wadan walba ay xidhiir la yeesheen, kadibna xagga ganacsigooga iyo dhaqaalahooga ay markaasi ka socodsiiyeen. tallaabada mid lamid a ayaana haatan somalilan ku socota, iyada oo sidoo kale Taiwanna ay ku heshiiyeen inay u soo saarto shidaal iyo baadroolka markaasi iyo macdanta dihin ee dalka somalilan ay leeyahay. si kastaba haatee, haddaba wafdiga haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ee ku sugan dalka maraykanka ayaa haatan dalka reer somalilan waxa ay sugayaan inuu guul weyn oo hor leh uu dib ula soo noqon doono wafdigaasi. waa hagaag. dhanka kale, war mar dhaway soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in sheekhii lagu muransanaa meel uu jaan iyo cirib dhigayna lala'aa ee markaasi la isweydiinayay ee la isku tuurtuurayay, kaasi oo dadka qaar ay lahaayeen xukuumadda ayaa afduubatay ay ku eedaynayeen somalilan, qaar kalena markaasi ay ku eedaynayeen inuu sheekhu u tegay kooxdii awalba lagu xamanayay oo ka mid yihii mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo mas-uul sare u hadlay u sheegay inuu u tegay markaasi kooxdiisii. aduu hadalhayntaasi baryahan ugu dambeysay saxaafadda laysla dhex marayay oo xitaa brobagaandho badanna ay ka dhalatay ayaa haatan sheekhii oo ayaa ka soo dhex hadlay deegaamada ay ka taliyaan kooxda xarakada al-shabaab. sheekh aadan suune ayaa mar dhaweyd oo ay BBC-du la xidhiidhay waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay goobaha ay ka taliyaan buu yidhi xarakada al-shabaab. haatanna waxa uu sheegay markaasi oo uu yidhi waxa aan ku suganahay gool amniya oo waddankaygii baan joogaa buu yidhi aan markaasi waddankaygii hooya, waa siduu hadalka u dhigay. waxaanu sheegay marka uu ku eedeeyey marka xukuumadda somalilan inay u geysatay handadaad iyo dhibaatooyin badan oo uu sheegay marka in ay 12 sano ugu dambeysay lala daba taagnaa. waxaanu sheegay haatan inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dadkiisii u yimid markaasi. haddaba si kastaa haatee, sheekh aadan suune oo mar la weydiiyey inuu doonayo oo uu halkaas u tegay xilka hogaamiyaha kooxda xarakada al-shabaab,
waxa uu sheegay marka arrinkaasi inay tahay malaa'awaal la sameeyay oo wuxuu yiri dadku waxa uurkayga ku jira hadii ay iska sawirteen taa way ku qalday yihiin oo ilaahay unbaa og buu yidhi wixii uurkayga ku jira laakiinse wax arrinkaasi haatan aan ku howlanay ma jiro laakiin kooxdaydii iyo wuxuu yidhi dadkaygii inaan u imaado ayaan aada ugu ahan weynaa waana ku faraxsanahay buu yidhi markaa inaan u tago kooxda xarakada al-shabaab sheekh adan sunne oo markaas intii sanadadii ugu hore oo markaa dhowr jeer la xidhay oo markaa hargeysa lagu xidhay iyada oo lagu tuhmay in uu ka dambeeyo markaasi oo abaabul xooggan uu wado oo uu haatan hargeysa ka dhex waday oo markaa xitaa la sheegay intuu kooxo dhallinyar ah urursaday in markaa magaalada koornaheeda la sheegay inuu ka abaabulay tababaro aduu falal noocaasa lagu eedayn jiray waxaana la sheegay markaa in muddo sanadihii ugu dambeeyeya dhowr jeer oo isxigxigay markaasi lagu xidhay magaalada hargeysa inkasta oo waqtigaasi xukuumadda Soomaaliland ay ku eedeynaysay oo cadeyma ay sheegtay inay hayaan inuu markaasi al-shabaab ka tirsan yahay haddana xadhigii ugu dambeeyey ee la xidhay waxaa la sheegay in niman markaa mas-uuliyiin ah iyo ganacsade iyo murtay dad magac ku leh Soomaaliland ay damiinteen oo markaasi ay sheegeen in iyagu damiin ka yihiin markaa laga soo daayay xabsigaasi oo muddo dheer uu ku jiray magaalada Hargeysa haddaba mas-uul sare u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in dadkii moogtahay soo damiintay lahaa meel lama tegayo inay wejigabax ay ku noqon doonto maadaama haatan uu ka baxsaday waddankii oo wuxuu yidhi uu tegay dhinaca iyo kooxda al-shabaab haddaba waxa uu markaasi sheekh Aadan Sunna sheegay in uu markaasi joogayo kooxda xarakada al-shabaab oo xitaa waanu moogtay meesha ka saaraynin haddii ay dadka ama kooxda al-shabaab ay isaga u doorato inuu guddoomiye noqdo taa laftarkeeda inuu qaban doono dhanka kalena haddii aynu tagno dowla deegaanka soomaalida iyadana waxaa ilmaanta ka dhacay haddana dil kale iyo markaa rasaasayn xooggan halkii ay dhacdadii shalay toole ee magaalada Mombas ay ka dhacday ama Bambas loo bixiyey magaalada deegaankaasi waxaa la sheegay haatan in ay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay haddana rasaas ooda kaga qaadeen dad shacaba kadibna ay ku laayeen halkaa dad iskugu yimid inay aasaan 7 qof ee shalay toole lagu dilay goobta caleema saarku ka dhacay ee ugaas moogtay beel kamida beelahaasi oo la yiri waa beesha Akisho oo markaa halkaa iskugu yimaneysay ugaas doorinaysay aa la sheegay markaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu inay markaa rasaas ooda kaga qaadeen oo 7 qof dileen haddana waxaa maanta la soo xaqiijinayaa oo la sheegay in ay haddana isla ciidanka intay soo noqdeen dadkii aasay dadkii dhintay ay haddana markaa halkaa ku dileen qof dad badan ay ku dhaawaceen waxaan la sheegay qulqulatadana inay haatan sii xoogaysanayso oo markaasi la sheegay inay ammaan darro hor leh horseedi doonto waxaanay dadka qaarkood oo marti arrimaha qabiilada iyo markaa siyaasadda kuurgala ay sheegayaan inay dhacdadani aana qabiil oo markaasi lagu beegsanaya baa la yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaal ka tirsan oo axmed shida la yidhaahdo ayaa la beegsanaya ayay qaarkood ku eedeynayaan beeshiisa xagga qaarkoodna isla ugaas kabal ay ku eedeynayaan inuu arrinkaasi ka dambeeyey aduu eedeymahani way socdaan laakiin ilaa iyo haatan dowladda deegaanka soomaalidu saxaafadda umay caddaynin waxa meesha ka dhacay iyo waxa meesha markaa dadkaasi lagu laayay iyo cidda laysay toona laakiinse waxaa la sheegayaa in uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya wasiirkaasi ka tirsan heerka federaal ee axmed shida loo yaqaano iyo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa cagjar oo markaasi la sheegay in ay haatan heer federaal horta khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya ra-iisul wasaare abiy axmed maamulkiisa iyo maamulka mustafa cagjar oo markaa maamulka mustafa cagjar waxay ku eedeeyaan inuu dhinaca xamaarada la jiro sidaa darteed waxaa sida oo kale la sheegay axmed shida inuu kula culoobay markaasi mustafa cagjar inuu xagga ku dirista moogtay xagga ra-iisul wasaare abiy axmed dhinac ciise uu ku diray oo markaasi halkaasi kasoo maray sidaa darteedna ay keentay baa la yidhi markaa in ay colaad xooggani dhex marto axmed shida iyo mustafa cagjar waa sida dadka falanqeeya arrimaha moogta qabiilada iyo moog siyaasadda Itoobiya ay sheegayaan waxaana la sheegay haatan si kasta ha ahaatee in ay dhacdada dadka lagu xabadeynayo ee markaasi la beegsaday aanay jirin war rasmiya oo ku saabsan markaasi waxa sababta dadkan loo laayay iyo markaasi waxa keenay ilaa iyo haatan wuxuu usii socdo dilkaasi waagaag barnaamijkeena intaasu ku dhegeytan iyo kulantiyeena dambe nabadgelyo.